27 casharka 27 order at bar order order dalab at bar bibito ama bar wax laga gato order dalab at bar maqayad maqayadaha yaryarka ayaa bar loo yaqaan local restaurant do you want marbta do you want muharabta tea shah oo ama sa coffee masa qahwa rabta ama cafe do you want waxaad rabtaa tea shah oo ama coffee qahwa ayaad rabtaa do you want waxaad rabtaa tea shah oo coffee masa qahwa coffee please qahwada fadlan coffee please qahwada fadlan black waxaad rabtaa bigays oo ama white cadays black bigays oo ama white ama cadays white please cadays ka fadlan white please cadays ka fadlan please tu macnaheedu waxay tahay maran markii erayga please loo faacil raaciyo waxa laga wadaa I can coffee please kafeega I can white please udanka I can cadays ka I can with sugar sokor leh oo ama without sugar si sokor la'aan with sugar sokor leh oo without ama sokor la'aan with leh sugar sokor leh oo without ama lahayn no sugar for me sokor maya aniga no sugar for me sokor maya aniga please fadlan no sugar for me please fadlan aniga sokor maya no sugar for me please aniga sokor maya